dilayay kow gobol qaawada anoo soomaali laana laakiin haddana dee qoonta wax lagu qaybsanayo gobol qaawada albaan matalaa anoo matalaadiina matalaaya munaasabadan oo hal ku dhig looga dhigay hadiyad dareen shacab ah ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay wasiir hore Cabdi Ismaan Dhegaweyn oo xilkiisa ku waayay inuu la dareen yahay shacabkiisa ayaa maanta lagu doosiyay gaariga nooca loo yaqaano VAD hawshan qabanqaabadeeda ayaa ahayd mid ay kaalin la xadlay ka qaateen Haaji Cumar Ismaan Kaahid iyo Dr. Faad Yuusuf Ismaan munaasabad ballaadhan oo hanaanka dadka si weyn looga soo shaqeeyo loogu talagalay wareejinta gaariga oo ay ku teeqeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ayaa ahayd mid kulmisay hal doorka iyo aqoonyahanka iyo madax dhaqmeedka gobolka Awdal Haaji Cumar Ismaan Kaahin iyo Dr. Fuad Yuusuf Ismaan oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyay anagoo tiim dhalinyara oo weliba saddex qof ka kooban baa hadda ka hor waxa nagu dhashay markii wax weyn maxaa la wasiir Cabdi Ismaan kelmadu halkan ka yidhi ama raiska yidhi wax weyn maxaa dadkayga la dareenahay ayuu wuxuu ku waayay wax weyn xilkiisii run ahaantii wax weyn maxaan dhahay taasi waxay nagu beertay dareen yacni wax weyn maxaan dhahay iyo damqasho saayida waxaan isweydiinay wax weyn maxaan dhahay markuu xilka Cabdi laga qaaday war Cabdi ma sidaasan ku daynaa oon ku eegannaa wax weyn maxaan dhahay mise waxbay iska weydiinaa runtii ilaahay fadligii waxaan isweydiinay annagoo saddex nina saaxiibkeen Dr. Faad horta fikraddu qofkii kuwada ku dhalatay anigu ahaa waxaan u yeedhay saaxiibkeen Dr. Faad oo runtii la'aantii hawshan ayna inoo suurto gasheen dabadeedna isna dhiirigelin sayid wax weyn xalay ninka wax weyn xalay waqti taariikhda kala weyn inuu sameynaba isna hadalladiisa runtii ka mid ahaa nin kaloo isna saaxiib kale oo qaali oo maanta naga maqan oo hargeysa naga maqan oo suurto galweyday inuu noo yimaado isna runtii wax weyn maxaan dhahay qiimo badan baa isna aan u yeedhnay oo reer arrinkan isna si qaadnay dabadeedna waxay noqotay walaalkeen wax ka bilowna dood iyo falanqeyn kadib waxay noqotay inaan ilaahno oo baloorta ninka odaga gaadhigii cadaayee innaga dartii looga dejiyey gaadhigii gaadhi lamid ah ama ka qurux badan waa inaynu saarnaa lambar one maanta intaynu wada joognay ugu wada furaynaa waa wax weyn hadiyadda dareen shacab waa tii koowaad laakiin maaha tii u dambeysay maaha hau qaadanina inay wax weyn maxaan ladahay xidhmooyin baa isdaba socda dareen shacab ah oy kow ka tahay wax weyn maxaa leetaa maanta aynu joognaa waxaan rabnaa runtii dadkan cidda wax u gashaa in hadigidi taariikhda wax weyn maxaa dhahay la geliyo dhici mayso qof yacni ama mas-uul iska shaqo tagay oo sidii nin fujo galay oo kale uun ayna dadba ka dambeynin dhici mayso runtii dareen shacab lambar one oo gaadhigan maanta daafurkiisa aan ku jirnaa runtii afar nin baanu nidhi war gaadhiga aynu ku qaybsanno oo waxba inaynu gadagusuu bandhigina afarteedaas gaadhiga aan iibinno afarteediiba hawl galay dabadeedna wax weyn runtii xagga dambena waxaa naga soo biiray shakhsiyaad fara ku tirisa oo nala qaatay dareenka isaga gaadhiga waxaa iibiyey inamo tira haddii qurbaan la tuumi jiray hal doolar qurbo kuma lahaa laakiin wax weyn hadiyada dambaan rajaynanaa in iyaguna ay saf kore insha allahu tacaala ay ka galaan runtiina farxaddeeda maanta lama soo koobi karo yacni wax weyn maxaa waa maalin iga duwan maalmaha kale oo dhan wiil abweyn iyo abtirsiin gob ah eebba ka dhasho ayaan la tahay qof dareen shacab daadahshaa tahay geesi goor adag gaaru baxay oo guddoonshaa tahay mid dareen iyo damiir wacanoo daacadaa tahay in dareen shacab dooxu ku galay waa wax weyne waan ku wadannaa walbahaariyo wadku kaa durug oo inaadeer iilan maysidee abaad leedahay Cabdi Ismaan hadalkaasaa dartay qofka bila aadankaana marka lagu leeyahay hebel waa god marka lagu leeyahay dee qof waliba wuxuu dhashay isagoona gobahay laakiin goob buu ka qaataa gubanimada hadalka maalinta uu yeeyo Cabdi Ismaan wixii hore uu ahaa ilaahay maana ka dhigay ayuu wuxuu ku qaatay dareenka shacab waxaa laakiin nasiib darro ahay falka ciddii ummadan oo dhan aabaha u ahay ay ka celisay taasoo ah war aniga tolkay way baani karaan laakiin adu tolka uma baani karti
annagu mar waxaan leenahay cidda noo baanta unbaa naga taraysa cidda noo baanta unbaa naga taraysa war waxaasi waa dareen shacab dareenkaa shacab uu qaatay maxay ahayd eegas wasiir cabdicismaan annaguna waanu ku garab joognaa waxa kale oo yeegnaa halkaasi hadalka iska daba qaatay ee aan ka soo qayb galo xaflad noocan oo kale ah anuu intaa garanayo wey waan maqlay hadyada iyo xaflada caalamka la isasiinayo soomaalilaadu isasiinayo tijaari bixinayso dowladi bixinayso laakiin ma daree shacaba oo dhallinyaro ka timiday sidaa imikii loo faafinayo xaajigaalka joogay runtii horay anii ma soo marin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taa darteed waxaan rabaa dhallinyartii hawsha soo aroosin aan u sheego dhallinyaro ka boorow markaa tiin waxaa tihiin dad ilbaxa waxaa tihiin dad xariira waxaa tihiin dad gobol waxaa ka soo jeedaan ilbaxnimadii sayrac iyo xerar waxaa tihiin dad aan fahmin maanta waa xaflad dareen gaara aniga igu leh waa xaflad abaalgud la siinayo wasiirkii hore cabdi cismaan dhallinyarada gobolka ka soo jeeda waxay tilmaamaysaa arrintani midnimadooday tilmaamaysaa midnimada gobolka awdal ayay tilmaamaysaa wax kastoo yimaadana wax lagaga baxaa waa midnimada dhallinyarta arrintan samaysay maaragtaa wasiirka eges wasiir cabdi cismaan wuxuu yidhi shacabkaygaan la dareenahay kuwa iyaguna isaga la dareen noqday ee qiimaha badan sameeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo nagu ducaynayaa cabdow dadkaaguna waa kula dareen waxa weeyaan kelmaddaasi aan 10 xaraf gaarin saamaynta ay samaysay iyo halka ay gaadhay yacni waxa weeyaan waa kelmad barakaysan maanta la magacaabay baa nin aan saabka ila soo hadlo wuxuu yidhi inuu gobolka guulwadayaasha ku badnaaye talo cabdinimo guulwadayaasha ku biiri doonaa waxaa kelmaddan ugu soo gaabiyo waxaa uhi ninhan baahnay weeyo u malayn maayo in la adeegsado tii baa ina u dhacda oo waxa weeye dadku hunguriga ka fikiraane dee culayskii faamalina boyskiisa 900 waa dad ladan isagna waa nin jeeb hayntiisuna fiican tahay jeebkiisuna buuxaan rajaynaya baa leh wasaaradda keliyan soomaaliland intaan joogay askariga dirawalka wasiirka iyo wixii la shaqeeya baan isku hadlaynayeen si dareena oo lahaashaan u tegana wasaaraddiisa jirta taasi waa dardaaran ku dayasho mudan ilaa ka uurka ku jira iska daakuwaa joogeefke inay ku daydaan dhallinyartaas baa loo baahan yahay allah idin barakeeyo waad barakaysantihiin waadna asturteen magac iyo maamuus baad keenteen waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda dhallinyarta gobolka awdal oo tusaale fiican oon horay u jirin bixiyey waayo walaa shukri calal waajibo waajibkoogii bay ku garteen ciddii iyada dartood u dhimatay war haddii aad magacayagii xilkii lagaaga qaaday annagaa ku nool kuna daba joognay anagu way ku mahadsan yihiin aad baanan ugu mahadcelinaya wasiir hore cabdi cismaan degweyne oo halkaas ugu dambayntii ka hadlay ayaa ka mahadceliyey xafladda maanta halkan aad ku daahfuraysaan hortii anigu maalintii aanan aaminsanayn inaan cid u hadlayay laakiin dee dareenkaygii iyo aragtidaydii iyo waxaan idinku matalayay ee iyo xilkaan idin hayay ku hadlaayay iyo hadalkii halkaa ka dhacay iyo wixii laynagu yidhi jawaabteedii aan ka bixiyey ay xukuumaddii aan ka ahaa golaha wasiiradu ay qoonsatay runtii
aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin arrintii anigu kolkaan cabdi ahaan aad loorina waanu sheegay anigu markii aan xilka qabtay ee lay magacaabay ee golaha wasiirada aan ku biiray waxaan wixii aan arko ee dhiba waan sheegaya waxaan ku shaqaynayaa dareenka shacabka Soomaalida waxaan ku shaqaynayaa dareenkiina